السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي دمان تينا ميل والبا أدجوكتان مانت أوكالي طبان يتضوض ماي داو شوعا كون إسديد بخل طبان يأفرتا ومالين تلخوري دستورك دالك نروي دالك وحوكا قوأي دالك دنمارك كدب مركو إنجريز كصوير راي دنمارك waxaa lagu qasbay inay xukunka Norway ku wareejiso Sweden balse marka lagu wareejiyay xukunka waxay galeen heshiis Sweden iyo Norway waxay galeen heshiis marka sidii ay xurriyadda ku qaadatay 17 bisha May dalka Norway waxay u dabaal degaan maalinta xurriyadda iyo sidoo kale maalinta la qoray dastuurka 1904-kii ciidamada dalka Jarmalka waxay galeen Brussels caasimadda dalka Belgium taasna waxay ahayd bilowga dagaalka labaad adduunka 1949-kii dalka Ingiriiska ayaa ictiraafay go'itaanka jamhuuriyadda Ireland markaas ayay noqotay dowlad madax banaan balse ugooyga dhulka Ireland wuxuu ka mid yahay dalka Ingiriiska 1995-tii Jacques Chirac ayaa wuxuu noqday madaxweynaha dalka Faransiiska kohor wuxuu ahaa duqa magaalada Paris laga bilaabo 1977 ilaa iyo 1995 marka loo doortay madaxweynenimada intaas ayaa idin soo bandhigay waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen ama ka faa'ideen hadii aad ka heshay la wadaag asxaabtaada ama u sheer garay marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam